بريها حرر بدن أو جناسية يتقالها يا أمنية خصية يا برلمان يا قارن أكدو داي ويل قار مرسية قارن أيوريسوجيا حندري ميا ماها برلمان بس بنان حتى ضد بدن أو كقيلني ده ضد كسوماليد حلوه دي الله نعربها ضد كسوماليد محن كور هذا حرية الله قادر ربايو والحرك راه حرية مطلقة مجرتو قفسي ده حيوان كيسكده يسره مشهور إسكمر يوحور بس كسم هنا مجرو حرية ده لا ده واحد حرية كل هذا هاي أنت ضد ككلا حرية ده إلى عشان تهاد أذون حرتها دولة وقوانين وشروع دولة وحي دولة كتاي قوانين وحي كوكلا معنى بدنتهاي قوانين تأي لاذا وحي كوكلا معنى بدنتهاي قوانين تأي لاذا سيدا أي أدغا انجلسو وأي أفلسو وحي كوكلا معنى بدنتهاي قوانين تأي لاذا سيدا أي أسر ريان وقانون قفوالبا هي شرعات قفوالبا أي أسر ريسو وقفوالبا إني كو هوس نولات أي تهاي إني كدل نولات آن إهين حاندريم يا بريهان مركي اللي يرادو قانون عصب أو وحاس قصيال سمينيا ضد وامد هذا الشيء يسبدل ضد بدن دبسة لأن قانون عصب على سمينيا وحلو سمينيا ماشي أنجوبني إنه نق إن إنك جورن كتجن سيرز دردي قانونك وكو دفاعية دنا هذا إلى علينا يا ضد كصوماليات إسكسي إنه أمنه رادان إلى علينا يا hantida ay leeyeen isharafta waatan aan dawlad muraadka aan dawlad kale nahay waxaan leen anagu dadka aanay nooc aanay dawladda aan rabno waxay tahay waxaan leenahay dawlad noo ilaalisa rabna karaamada sharafta diinta maxaan kula hantida maxaan kula magaca mansabka dawlad noo ilaalisa rabna waxayna noogu ilaali kartaa kuliya qaanun maalinba ninka jooga aqligiisa nagu ma fila iyo aqliyada maalintaas raga jooga oo taladahay قوانين جوكتا أو كان أجوه وكاكال أسي جوه وكاكال أسي جوه يهنوغ إلالي كرتا حاربا قوانين توان إلاليني قفك سوماليقا إن ميلاس وقب صديك إلاليني هانتي ديس إن لقب صديك إلاليني لابكون إيو كودي مركي دغالكي محانكو راداي سبتمبر إلابن أي تماتي ميقا هانتي هو سوماليا هالونطي هالصبح دادا سيدي حولو هايستين يا بيلك المهود وايي sagaashan ki markii dawladdeena naga burburaysay meeqa qof oo milyaneer ah iyo bees ay bangiyad u tiilay ayaa subaxii dambe gacan ku dareer noqday waxa soo dhan maxaa u asala qaanun la'aan ama qaanuuniteen oo daciif ah qaanun hadaan leenahay adduunyadu dawlad ahaan waxa ku la dhaqmay inta hadba qaanunkaagu u leeyahay haddaan qaanun lahayn nidaam lahayn wax ka cilinaya male sidii rabaa lagu gacma gacmaysanaya waana sida aan soo aragnay waayahan daboodan aan soo arkayna adduunada ay qaarkeed ay noola macaamilaysay kuwii uu naga xishoodo ayaga moral iyo ethics iyo waxyaabo kale mabaadi kale ilaaliya moogi kuwii ugu ciyaal suuqay maaga waa aragtay sidii noogu ciyaal suuqayeen imaaw dalka dadka Soomaaliyeed ku dhaxdil ku burburi ka waxay anaga sidoo kale kiinu soo gargaaraya dil afduub xagga ka dhac oo maxaan ku isku difaacayna laana ay wiilasha laga leexdo macquul ma aha waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed walaalyaalo in aan ilaalin dawlad si aan u noqonaahi waa inaan xoojinaa oon adkaynaa oon yeelanaa qawaaniin na ilaalisa na difaacda hantideenna ilaalisa dadkeena ilaalisa marka qawaan waxa kale intaas leh qaanuunku aayada quraan oo munazala maaha waa waxda sameeyay rasuulka kaleey salaatu salaam wuxuu yiri markuu ka hadlay ahlu makkah adra shuuuntooda ayaga yaqaane sida ay rabaan shuuuntooda ha u waxeystaan soomaan intaas uu waayay qawaanintan baarlamaanka la geeyay la waxayna war maxaa saan oo na dhaqaway oo hoose oo maxaa kula xeerarkeen iyo hab nololeedkeen hoose ka jawaabay marka aayada quraan ma hadduu qalloocday qaanunkan waa qalloocan yahay meeshaan uu laayay diinta lama jaan qaadi karo dhaqankeena lama jaan qaadi karo dhaqaaleheena iyo duruufteena lama jaan qaadi karo xurriyadeena iyo dimuqraadiyada aan rabno inaan ku talaabsan lama jaan qaadi karo waa la bedela kolkii hore aniga madaxweyne ahay shuruucdi la sameeyay baarlamaanka hadda dib u yaala waa la bedelo ha maxaa soo baxay goldoloola ka soo baxay laakin hadaa bi jirin maxaa goldoloola ka soo baxana daanay bi jirin
toban sano labaatan sano soddon sano kale kidib xataa ha ahaatee maalintaan bilaawno ayaan goldoloolada iyo ciladaha ay leeyihiin maanta subax la kuusan doona laakiin maanta hadaan sameyno oo biri si saxno oo birida basi saxno toban sano labaatan sano ka bacda qaanuun aan anagana nolosheena aan habno leedkana la jaan qaadi karo adduunyadana la jaan qaadi karaan hadiina war wax boqolkiiba boqol saxa waxa ilaahay keenay basaa ka jiro wax bina aadan isku soo duduway iyo ra'yi bina aadan u keenay marna boqolkiiba boqol sax ma aha laakiin waa la horumari karaa waa la sii waxayn karaa sidaas daraaddeed aan dul qaadanno aanan ogolaanno dalku dowlad dalku inuu qawaanin yeesho si uu dowlad u yeesho dowladdiisuna ay u xoog badnaato oo ay qawaaniinteedu u baahsanaato oo qawaaniinteedu ay aqbalaad dadkooda u lahaato qaanuunka inuu dadka aqbalsan yahay ayaa muuna qaanuun kastoo dalku dadku aanay aqbalsanayn dalka qaanuun kama noqon karo mana ka dhaqan geli karo dadkeennu inay aqbalaan wixii cillado iyo ceebaala iyo dhibaatooyin ku jiro oo caam ah maaha wax anaga ii daran waa laga yaabaa qaanuunka qaarkiis inuu anaga idabraayo waxaa laga yaabaa qaanuunka qaarkiis masaalix aan helayo aniga inuu iga joojinaayo laakiin waxaa ogaadaa markuu aniga masaalix aan helayo iga joojiyo boqolaal kale ayuu masaalix u furaya oo helaysa oo si waafaqsan qaanuunka ku helaysa marka walaalayaal baryahan cabsida iyo dareenka aan maqlaayahay waxaasaa ka mid ah qawaaniinta amniga loo dejiyena waa ku ilaalinay aday ku ilaalinay meeqaan aragnay qof layska dila layska baxay meeqaan aragnay qof ganacsigiisa inta loogu tago wixii raba laga sameeyey ma dacwo kartid laana qaanuun loo gafay ood ku dacwootid ma laha kanna qaanuun kuma socoyo maba ku soo geli laheen haddii qaanuun uu jiro oo la aqbalsan yahay asagaba marka hore iskama soo geli laheen gurigaaga guryahayna intana loogu soo dhaco nalagama soo xirxiri karo nalaguma dhex diri karo guryahayna ayadoo weliba magaca dowladda la sheeganayo annagoo jidka taagan oo socon oo nabad oon qoray wadanino waxba wadanino gacmeyna saan dhehena nalama xabaday karo laakiin waa inuu jiraa qaanuun oon qofkaasi biri aan ku dacwi kara qaanuunka inuu jiro in la aqbalsan yahay inuu xooggan yahay u dhaqangel yahay qaanuunka oo dowladdu ay xoog ay u dhaqangeliso qawaaniinta jirta dowladda soomaaliyeed waxaa ka go-an mar walba dalkan inuu nabad deganaanshiyo sharaf iyo karaamo dal adduunyada la macaamilo inuu noqdo oo lagu soo celiyo dadka soomaaliyeed oo walaalayaal meel kastoo aad joogtaan tabashadiinna waa sax waana la dhaqan gelinayaa meelo badanayna leedaha aad ku hagaaji karto wakiilo aada soo dooratay oo dowladda wakiilo kaaga ah joogo tabashadaada waa u gudbi kartaa hay-adaha dowladda ay qusayso ayaa jiro tabashadaada waa u gudbi kartaa madaxdaad u gudbi kartaa dowlad soomaaliyeed oo taabo gashay oo shaqaynaysa oo sida dowladaha caalamku ay u shaqeeyaan ay u jiraan u shaqaynaysa oo u jirta waayo waxaa hadafka ugu dambeeyo inaan gaarno aan u wada taagannahay wiilal badan inooga dhimanayaan rag badani maxaan ku yidhahay u eedoobayaan kuwo badani ay caruurtoodii iyo ilmahoodii iyo ayagoo ay ku kala go-een oo mashquul adduunyo iyo dowlad ka shaqaynta daraaddeed ayaan ilmahoodii muddo dhan iyo degaankoodii aanay u tegin wax badanoo muxuu ahaay dadka soomaaliyeed naftii huranimo ah ayay u bixiyeen dowladnimada runtii dhiiggii wax ka qaalisan oo qofku bixiya ma jiro haddana waxaad u malaysaa marmarka qaarkood waxaad arkaysaa waxyaaba yaryar oo aan macno badan ku fadhiyan oo si sibiq ah maxaan ku yidhaahday dadkeenna qaarkood ay maxaan ku yidhaahday ay uga fakanayaan anay dareensanayna sida ay waxaas yarka ah dowladnimada ay wax ugu dhimi karaan oo ay u baahnaan lahayd in laga dulqaato hadafka dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaahi waxa waaye dalka in ay dib ugu celiso xaaladii dowlad rasmi ah oo sida dowladaha adduunka u dhaqmaan u dhaqmayso caalamkana tartan kula jirta oo aanu ka tegayn waana laga tegay in badan oo ka mid a tallaabta ugu horreysa tallaabta runtii dadka soomaaliyeed ilaahay unbaa qulubta isku soo jeediyey ilaahay qalbigooda uu ku soo wada rogay waxa waaye nimankaa cadowga ah ee maxaan ku yidhaha khawaarijta ee dalka ku habsaday sanadihii lasoo dhaafay inaan dalka dib uga xorayno wiilasheennii qaaliga ahaa ayaa dhiiggooda u bixinaya rag badan oo maxaan ku yidhahday gabdho badan oo soomaaliyeed ayaa xoolahoodii ku bixinaya maxaan ku yidhahday khatar aanay hubin intay la egtahay ugu bareeraya maadaama ay dalkatoo dib uxoreyntiisa ay tahay sidaas daraaddeed waxaan arkaynaa marmarka qaar kuwo kale oo soomaali ah oo afcaal ama afkaar cadowga u shaqaynaya cadowga u shaqaynaysa afkaar cadowga u shaqaynaysa
أما أفعال عدو شقيني سميني وقال الآن وحان كوكال صون هاي وقال يعدو التاجر يعدو محنكو راضي عييلي إناني أقو شقيني لكن وقال الآن فهم يري إناني أقو شقيني يعني. لكن فهم كأوردن هل ميلو كسو دم آدايو أو أه نمكاس خوارش تاوى عدو وانا سو أرغن إن عدو ينقف سو مالي ومانتو وكاقل دينا إني جرت أمرين ماي محاو أذيقي محاو أذيقي نباد أبان تاي إنا دب أقو استاكتين سيراس دراديت حكمتي هراء هيد حلكوا ميرتو ومي إيانا أن كسو رقم جرني ومحاكو إذا ذا مالو ولا بقف أن مسؤولية أودي بجرني وار إنتي كمدو وانا إيه ما أنت هداد ما شكتكت أدوية كمرة ما أنت ما أنت براد ميلك إيميل كسيس الرئيس إيميل كمعنى بدن يا تجي دون تاو حن جلالة هاي إن لقى دول قاتو أنتي دولة دولة ويدالي سا ويكل جوابي سا درينا داس ما أنا هنا إسكت لقى ترين وأنا إسكت لقى إن دترين ما أه دتكين درين كيس يوحى وقبو يمستواها وجوجو إن لقى جوابه أو لغلا شقيه ودولة دوا أدي أدي وبراروكسن تاي